dadka dadka ugu warka badan ee ugu faanka badan ee ugu tururada badan waa on dadki maalin cad oo cad konton nin oo live video hataa facebook ku jiro ay beebayaal iyo suugag inta ka soo qaataan ay live hadana kasii kor galaan kamerada dagaalku markuu bilaabanay ilaa dhamaadka u shadneeday waa dadkaas oo bar madow ay ku tahay waxa fiicnaad kotonkoosana iska soo dhisaan in ay aamusaan waxa jirto rag waa jabaa wabloo aadamku wuu jabaa dhimashay dhaawacna way timaadaa laakiin waxa fiican markaad jabtid inaad aamustid ood kor isku soo qaado oo meel aad facaala hadli kartid aad timaadid laakiin maanta waxaa dad kula kaftantid ma jirto saasay taa laakiin iska soo indhacad yihiin abwaan reegal mudugaa horey wuxuu hadda ka hor u yiri reer hebel hadduu xishood jira waxa fiicnaad uu yiri inay aamusaan laakiin dadka inay iska hadlaan ay jecel yihiin dagaalo badana lasoo maray gobollada soomaaliya ay kasoo dhacaan dadaa dhinto dadaa dhaawacmo baawura dagaalada lagu gubaa laakiin muhiimaddu meesha lagu dagaalamay in lagu yimaad waa baawur waa laga gubi karaa 10 ilaa 2 ka badan waa laga gubi karaa waxa la isku ridaa ku dhici karo 100 maalin way kaa dhiman kartaa laakiin ragannimadu waxay ku jirtaa in meesha lagugu yimaado laakiin ka waran adoon qofna kaa dhiman qofna kaa dhaawacmin haddaad 4 baawur ka soo carartid ood konton wiil inta uga soo carartay ay video ka soo duubaan budbud waxay ka dhacay ood ogeedan soomaa beebayaashii waaweyna iyo suuggii dhuunta dheeraay oo video laga duubay iyo hubkii iska raseysan oo dadkii watay carareen dadkaasaa maanta waxay rabaan noo soo qoro markay rabaan na soo caayo inanala kaftamaana rabo dagaalada soomaaliya ka socdo dadka sida dhow u diiwaan geliyay meelaha lagu riiqmay iyo say wax u dhaceen qayb oo kale haddaan ka soo qabto habar gidir hurudo aa la soo weeraray markii la soo weeraray way isdifaaceen waxay rabaa ka dhintaan dad badan ay ka qayliyaana ka dhintaan laakiin muhiimaddu waxay ahayd baawur suugaho dhismo hormuudiil aasaban lagu gooy oon soco karin khawaarij inay qoraga ka furtaan ama ay baawurka jiitaan waa laga hor istaagay waxaana loo soo duubay dhimashadii oo taalo meeshii lagu dagaalamayna habar gidir joogto baawurkii suugaa in iska rogacad lagu jiidaayo wataan hiiraana dagaal ka dhaceen hal baabuur oo macawisley laga furtay hal maalin ama aragtay cabdibila maalin kood nooga dhacay wallahi inaan laga tegin laba ninaa ku shihiiday difaaciisa muqukuri meel agteeda ahayd waa la wadoogaa lama qaadin lamana soo bandhigin diriskaagna takee beebax badoba karin asoo wato waa carariye beebihii uu ninfiidii iska duuba waa konton nin waa konton aa waxay soo weerareen 5,000 kadibay meeshii oo daashashkii dhisan yihiin oo dirmihii yaaliin oo beebihii baakimaya oo booyad cad u taalo oo suug yaallo oo 9 cabdibile meel taala laga tega waa la cararay kadibna nimayahu ina naloo faano oo nalala kaftamo oo nalala sheekeystana waa la rabaa wallaahi billaahi tallaahi yanku maanta waxaan arkaa hadda mid hiiraan ka hadlaayo oo budbudda ka soo jeedo wixii budbud ka dhacaan tan screenshot uga qaadaan u dira agoowri saca maalmaan facebook waa u gooy gabiga dheh in lay fahansiya uma malaynin marka nimay waa la kala xishooda yaqa hala kala xishooda waxaana soo qoraysiin iyo waxaan faataa baqda iyo hiiraanoona waxba idinka gelin canshuurtiina canshuurteeda ka hadlaysiin iyo maxaa ka gashiin adinkiyaaba 6 saacoo galabahoo maalin cada aanu xunoo kabalu beeba kaada video iskaga kor duubaha oo sawir ku galo waa ka carad haddaad dhimo laheed waa ku garaabi lahaa wallahi haddaad dhaawac maleedna waa ku garaabi lahaa haddaad nin jabay oo dagaal galay noqoneed waa ku garaabi lahaa laakiin laba saalba beeka maanta kor lagu ridaad kabahaada iyo hubkaada ka carareysa waxaa lii sheegay macawisley murusadaha meesha joogto jacfar oo meelaha kasoo aruursaday ina meesha dagaalku ka dhacay iyo meesha loo cararay inta u dhexeysa ee 38 qore kasoo gurubsadeen oo la tuuray oo wallaahi aan liiga sheekeynaa ka war intay meesha lagu cararay raadka iska soo qaadeen iska soo gurubsadeen bekama inta yaallo aka inta yaallo boosha inta yaallo tuute dollar ku jiro la siibo yaa lagu aqoonsan lagu yiri meel yaallo war waxaasoo kale aydoon jiraan hanala kaftamina cashuurta inaan ka hadlina 100 sano aa idin dhimane oo dadku idin ka horeeyaan diriskiina haddii galmudugta iyo haddii hiiraan tahay 100 kaasane shib dhaha ise soo dhisa inaan ta carraan adinkoo dhiman hubkiina maalin cad fiidi laga soo kor duubane
اسك اللوبة حتى ما انتي نبضون كدن او حسن الشيخ محمد او قلعت شوغو خواريج او حولا بخت يا انت يا لو كنت ديغانا ويلال صوماليا دو اسك الالينا او حوك دالك ودا بخت تقود واكنا او نبضون هبل انا هاي او نبضون كقلعت انا ست مرة قلعت لو قد ما هذا اللي حوري عسى مر والبدي بالواقع بصدد او ويلشان مالو والبيدين كحورينا ما باري نوغا بيهان مرك بير ما انتن تعبني كسو بيهان سو داد بلو آدان والا دالو لسو كريما بقول ايه تدباعت نيشان نينو حسو طور كجرا هال مالين كو دمت سديتن كو إلتري لايك انا هادانا كو دنت هادا مالا ورا سدح دين نبضونو حمر لقدري ايه بقوليه كالولا سعوتي كو دنت هادا نبضون كي دمايو حسن شيخ محمودا وحوليه بختيا انت يالو شمبرو عمل الوفر ديو انها الهي مرتدين تكردو كلو ونالور تاقين مركاس ويل كيسينا رباينو الى كف طمعو الى قو قوستو الى حفال طمعو وريا مركا واحد عمر اينا اينا ارادو واحد عنو واشر شوري يانا لغو صور دي سنوان بلغا هادلين انا اراها عمر اينا انت ندن كادلا ولو ارون تيم والله ما انت مركي نمال اسكت ديك شر شوري عملو ارادو واحد عدد لغا هادلا مرد ميها يانا لغو صور دي سن مرد ايرو ما دير حلقة دي هدوانا ولا تتكاسي عن لغا سوا هادلين يا إنا لله وإنا إلهي رجعت 15 minute ويا شاني طبان تغيخوا وحارك جرنا تقالين تصولي حي صلاة صباح باللاوضو إلا هابينك أفر ساعة هابين نمال سوت تبين أو صعود وإنت اسمي ديارة دو سيسي دي داوع سيسي دو ميلو دقاقين شاني طبان تغيخوا أحردي عينك لغا وضع عرب مجي هوري قولي هوي ذا حاكا صو وضو قرق كوسو دي حاد كسو دون تماشان حاد لبا تداني ينا عرطو دقية در درطو قطحا لغا سي سي باكو وخص بي وات قري شباب وفرقسو والله الشباب سيدي اوهو بيان نمان كانو حد كد باو عربا دقال عرص ان لغو قاطة شباب والهو بي سفي عنا شباب لدرع شباب لغو بي مروا البحر دقا شان لغو عيو بيالا لسو دي با لابا مالين كد منوا قاطان شباب وابت نباتو عليس صومالي كسو كرديوه ولاي الصومالي يقصو كردي هو ما له ولا بين خواريجنا لوه بيو هو بلوغ عرر حب كهاي دين دي بمركور تقال ما حربنا ما اسكت لهين و هو كدتك كلو تقال مو ديبتان دتك كان كلو صومالي دو ريدين دك ما اسك ديبتان او اسك دخ نولاتان حادب كاس دين جلينا سيدي تط واخ قبانا دتك هور سعودي بونتا حرار وخي 19 كي كدعيو كلو 2200 نينو يو سي او دمبو اوغا جورتي محبوس انت لو قبت ايرين لو انا لا قبت سي 200 لو قبتا لي تاريخ قرو مغي مورغان اركين قريا تاك تاغينا لي اصلا 200 بلوت يا بوندو دهار ارمي ادرت ما هنا 200 نين هل مر محبوس لو قبت وا 200 يو سي او جورت مركه نمي هو بحشان ميل اسوتا كفتن كو خيرن اللهين هدو الله يا اذن كماد لينه adunku dadka la kaftay minno ha soo hadlina waa leedeen garabe a musso is soo dhiso shib dadka ka dhaa laakiin hadda soo hadashin baabi isugu wixyan keenina walaal bila maalin galab cad 15 daqiiqo kotanin looga arko kotanin maxay tahay hal unugo laba beeka mooda taab ku filana kotanin maxay tahay kabal oo baahiyo jaqda ku dish oo hata raashin soo cunin oo duurkaas baahay cawska soo cunin maxaa looga arre xere dhow oo hadda tiradin walaal wal idin karaab cid waxa ka shaaqtan ama boot kala kormara sanadkan sanad koodu maana ka damba sanadkooda laga dagaan leh laakiin inta wax ay soo qoreysiin oo soo hadlaysiin yaa man naga dafanyo baashani oo suqta noo kaane horay salaamiya nool bo ishaada ku maxal isku tala gal waxa shuur la madaynaa wax dad ka dhaxeena ma jirto sawa kuwi SCE la iyo hargeysa laga soo qoray galcad ku dhimanay asay odayaashi joogina wixii lama baqtiyoon intii yale dadkaas ayna nala kaftamaan rabaniyo warbila alex kortaan uu kicne naga dhamaada reeyiraano madaxiina meerax ku xirta wax dawladda oo idin ka maqan ma jirto ama meel jirood sugeysiin anshurle wax yaa laa ma jirto yaana habashar anshur laga soo dhaxadna shar anshur hadii anshur hayso yeyna ban nuqta sanne kaliyada cunto waxa haystaan ba male ayagaaba boqol guri waxaan dhameen wada degan kurtugooda di Soomaalida kala oran la isku duray haystaan marka war wixii nakal yiin cunaba xababa aan ugu darsana maba haysiin bo marka xoolo rageed aan lagu baroor darsan waxa inaan ka hadlina kama hadli kartaan waadna la cunay kartaan laakiin